إنه إساق أصنقن متك مرول با يعني تاجن إنخنو إسرائيليته إنخنو عرك لولك كصود عني إنخنو وروحت لولك كصود عدا ما له يري ورني هو دت كان مجال ده قذرنا لوجه استو أديجا أيا يعني مرول با إن للدلو قعنت هنا يكون بحان أديجا أيا كم مسؤولة. السلام عليكم. سومالدو وحي ترى هذا سو جوج نكي لغوايو سو جيف سو أيا لغهلا او فاركي نتنياهو اها وحاد لسعوتين انو وحوال باو ديدي جري وحان انيغا ديهين مصعونا يان حماس وينو بربرينينا مغالدان قزو وينو قبسانينا اناخنو اسرائيليتي اناخنو قبارسي قاتي عاوة وحو اوغلاد اوديغي ميسكي ودا حدالد انو ديب اوغسو اللابتو اسوغو وليبا مدحي سوهوس اوراريقينيا عدادس بدن او كسو فرمي ميلب بدن او اوديغي مركاسي ديكر او كغدعي سيداس وحبا كاغسي درنبا ان اسلا ايغي موقالدي 7 اكتوبر اي هلين اي هدا ورباهنتودي اي مركاسي او بندغين ايغو او عيدمدودي اما دمركودي حماس اي كحيسانيان سيداسي او كلان اسكعابينت فلسطينيين حماس اي سو بندغين ميد كميد اه سراكيشي يعني تليه جوت اي دنكا كونفريد مغالدا قزا الى لنجري نيكا لوغو مغعب اساف همامي او اي غعنت اي كوهيان او اي ليهين نيكا هدي اه نولول كدونيسان waqtiga iyo idin ka dhamaanin waqtiga iyo idin ka dhamaanin marka odaygii Netanyahu ahaa isagoo meelo badan darbaxyo badan ku soo dhacday ayuu hadda isagoo duleysan wuxuu ogolaaday in miiskii wada hadalada uu la fadhiisto iska caabinta falastiiniinta waliba taa waxa ugu sii dartay in ay masar ay tiri inaguna waxaynu ka bixi doonaa heshiiskii dhexdhexaadinta idinkii xamaas idin ka dhaxeeyay yacni miiskii aan idin fidinaynay أما وده هذلذي مجال هذا القاهرة كسعودية إن كانوا وين جوجينينا ما دام إسرائيل أي مال والبقى مصر أي قدر أي كؤ ذين يسوا إن يج أي هي القوة فوضى وذا مركا أذيجي عبسي كلا أيقش هديب مصر أي قدر أي ديدان إن ميسك وده هذلذا أي أفران يعني أذيجي عبسي كلا أيقش مركا أرنتي سوى حلاب بدين يا لبق قدم laba qodob in miiska wada hadalada uu dib ugu soo laabto waxaa loo badinayaa laba qodob qodobka koowaad ee waxaynu la soconaa maalin dhexdaas Benny Gantz iyo sidaas oo kale Eisenkot oo iyagu markaas wacad ku maray hadiisan wax uu ka bedelin in kale yiraahdo Netanyahu arinta dagaalka magaalada Gaza oo ciidamadooda maalin walba si tarab tarab loogu soo dilayo 8 Juun intaan la gaarin hadii uusan waxba ka bedelin inay markaas xukuumadiisa ay ka bixi doonaan xukuumadiisa ay burburi doonto tii oo markaas cadaadis xun ay ku saarnaa ayaa haddana maxkamadii caalamiga go'aan ka soo baxay go'aankaasi ah in isaga oo ah Farka Netanyahu ah iyo Galan la soo xiro tii oo ay meel u taalay ayaa haddana maalinkii shalay ah waxa la socoteen 3 dal oo Yurub ka mid ah ay wacad ku mareen 28-ka bishan inay aqoonsanayaan Falastiin oo kala ah Ireland, Norway iyo Spain. Tii oo ay xitaa markaasi ay jirtay ayaa haddana shacabkii cadaadis markaasi ay soo saarayaan. Tii oo ay jirtay ayaa haddana propagandada ay markaasi iska caabinta Falastiiniinta maalin walba iyo daqiiqad walba ay soo dhigayaan ciidamadooda oo si tarab tarab loo dilayo. marka odaygii qodobka koowaad waxay tahay in Benny Gantz iyo ninka lagu magacaabo Eisenkot inay markaas ay u qabteen 8 bisha Juun hadii uusan xaaladda magaalada Gaza wax ka bedelin inay xilka ka dagayaan waa mid koowaad sidaasi oo kalena waa inuu ogolaadaa maxaabiista gudaha magaalada Gaza loogu haysto ee Yuhuuda ah iyagoo bad qaba iyo kuwa meedka ah in laga soo saaro odaygii horta waa uu ogolaaday mid koowaad mid labaad wuxuu ogolaaday taladii uu siiyay jeneraalkii markaas u qaabilsan Israa'il arimaha wada hadalada iyo dadka gudaha magaalada Gaza loogu haysto Yuhuuda ninka lagu magacaabo Gal Hirsch Gal Hirsch wuxuu u soo jeediyay Netanyahu in uusan u muuqan in mar walba isaga uu dariiqa u goynayo dariiqa wada hadalada inuu isaga uusan noqon midka mar walba yacni taagan inaqnu israa'iliyate inaqnu cirka dhulka kasoo dhacnay inaqnu warwaxa dhulka kasoo dhacda ma lahow yiri warniyo hoow dadkan magaalada Gaza noo lagu haysto adiga ayaa yacni mar walba in la dilo oo gacanteena ay ku baxaan adiga ayaa ka mas'uula marka hadda taladii jeneraalkaas u qaabilsan wada hadalada ayuu hadda markaasi ogolaaday meelo badan ayaa cadaadis kasoo fuulay marka sidaas oo kale habeenkii xalay ahaa ciidamada Israa'il waxay qireen in jab weyn uu soo gaaray
ciidamadii Israa'iil waxay qireen in jab weyn uu soo gaaray marka oday xitaa wasaaradii gaashaan dhiga oo qiriisa ayaa markaasi walwal kala gelisay Israa'iil habeenkii xalay ahaa waxa yaani warbaahintooda ay tabinayeen in 7 Oktoobar sida Hamas ay markaasi u kaxaysanayeen in ciidamadii Israa'iil oo haweenka u badnaa iyo kuwa ragga u badnaa si markaas iyagu waxay doonayeen shacabka u kiciyaan shacabki waa ay kiciyeen oo maanta banaanka ay u soo baxeen laakiin waxay yiraahdeen Netanyahu waa inuu xilka ka dagaa ama guriyaha ayaan ugu galeynaa guriyaha ayaan ugu galeynaa ama xafiisyada ayaan ugu galeynaa wasiirada kuwa dagaalka isku tilmaamay dhiigi ayay isku sii fureen dhanka kale isagana waxaan goor dhaweyd u jeeday inuu inkiray wargeyska Haaret sidoo qorayay een sida ay sheegayeen sirdoonka Israa'iil waxay sheegeen in yaani 3 bil ka hor ay markaasi u sii sheegeen Netanyahu in Hamas weerar ay ku soo qaadi doonto marka Netanyahu waa uu inkiray wuxuu yiri wax warbixina isoo gaartay ma jirto wax warbixina isoo gaartay ma jirto iyagana waxay leeyihiin waxaan u gudbinay dokumenti aad u badan oo aan u leenahay sidaas ay Hamas qorsheynaysa een marka isagana jabki inuu qaato ayuu diidan yahay jabka inuu qaato ayuu diidan yahay oo wuxuu rabaa eedo oo dhan inuu markaas u saariyo sirdoonka Israa'iil iyagana waxay sheegayeen in approval ay ka sugeen howlgal ee ninkan la yiraahdo Netanyahu marka odaygii waxaa farxad weyn ah inuu dib ugu soo laabanayo isagoo qoshuucsan miiska wada hadalada kadib markii dhowr meel qarjuuf ay ugu soo dhacday hoobariiska iyo hoobastada hadda miiska ayuu soo fadhiisanayaa wixii qaday yaalo iyo quraac yaalo ayaa dab lagu dhigay isagoo markaasi diid ama doon la leeyahay saxiix arimahan ciidamada kala bax magaalada Qasa waxaan isku ka soo dari doonaa dad nool iyo dad dhintay waxaad soo dayn doontaa dad adiga Israa'iil u xukuman boqolaal sano inaad ay ku xukuman yihiin ayaad soo dayn doontaa wixii uu diidayay ayuu hadda ogolaaday in wadahadal laga galo marka arrinkaasi fashil badan ay muujinaysaa sidaasi oo kale ninka Netanyahu ah waxyaabaha culayska sii saaray waxa ka mid ah yacni generalo aad u waaweyn ayaa maalmihii ugu dambeeyay ama bilihii ugu dambeeyay xilka iska casilayay oo uu ka mid ahaa nin ka mid a top security-ka ee Israa'iil ninka lagu magacaabo Yoram Hemu marka odaygii caawa wuxuu ogolaaday in miiska wadahadalada uu dib ugu laabto oo markaasi madaxu u qushuuciyo ee Masar iyo Qadar uu ku yiraahdo waa ikan waxa doontaan iga sameeyaa Hamas iigeeya maadaama ee maxkamadda caalamiga ay leedahay la soo xiray ninka la yiraahdo oo Faark Netanyahu iyo Yoav Galan sidaasi oo kale ay Norway iyo Spain iyo ay leeyihiin iyo Ireland hal aqoonsado Falastiin sidaasi oo kale een Hamas ay leedahay hadii aadan ka soo gaarina generaalkan aan ahayn ninka lagu magacaabo Asaf Hamami oo ahaa taliyihii guutada dhanka koonfureed yaani Israa'iil dhiigi ayaa ku kacay Netanyahu caawa isagoo qushuucsan ayuu miiska wada hadalada dib ugu soo laabanaya insha Allah wixii kale soo kordhana halkan idinku soo gudbinaya fadlan ku soo biir channelkayga Cadbuluxu walaalkeen Xasan Usmaan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh